xilli shacabka Itoobiya ay maanta u dareereen goobaha codaynta si ay u doortaan xildhibaanada deegaanka iyo heer federaal. Haddana waxaa baraha bulshada qabsaday warar marar habaabin ah iyo been abuur ah oo ku saabsan doorashada waddankaasi maanta looga dareeray. Isticmaalka baraha bulshada ee gudaha waddanka Itoobiya ayaa aad u yar marka la barbardhigo dalalka kale ku yaala qaaradda Afrika, balse waxaa aad loo adeegsadaa xilliyada dalkaasi ay ka jiraan munaasabadaha waaweyn sida doorashada qaranka oo kale. Maalmo ka hor intaysan doorashada waddankaasi bilaabmin, Facebook wuxuu hawada ka saaray bogog aad u badan oo la xiriiray inay ayaan warar mar habaabina kuwaasi oo ku saabsanaa in ra-iisul wasaaraha waftanka Itoobiya uu tilmaamay inuu dhimasho ka xiga inuu xilka wareejiyo. Waxay arrintani ka mid codadka beenta ee sida weyn loo baahiyay xilliga ololaha doorashada, waana codu muuqday in laga soo duubay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali, kaasoo lagu sheegayo in laga soo duubay xilli uu kulan la qaadanayay saraakiisha ugu sarreysa waddankaasi. Waxaana la maqlayay cod loo ekeysiyay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo tilmaamayay inuu dhimasho ku xigo inuu wareejiyo xafiiska waddankaasi. Codka waxaa daabacday shirkadda Fadhigeed yahay Mareykanka oo la yiraahdo Kala Media, taasoo ku andacootay inuu yahay mid run ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa ku tilmaamay codkaasi mid been ah oo waxba ka jirin, isla markaasina uu ahaa mid la jarjaray oo la isu keenay codad kala duwan oo ka jeediyay goobo kala duwan. Baaritaan lagu sameeyay codkaasi ayaa waxaa la ogaaday inuu yahay mid la isku keenay. Hase ahaatee, saddex qaybood oo ka mid ah codka ayaa laga soo qaatay khudbad uu hore ra-iisul wasaaraha u jeediyay xilluu ka hadliya meelo kala duwan. Haddaba saacadihii la soo dhaafay, waxaa baraha bulshada markale qabsaday inay waddanka Itoobiya ay qorsheynayso inay weerar ku qaado dalka Masar. Waa arrin kale oo si weyn loo faafiyay, taasoo muujinaysa xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee ku saabsan muranka ka dhashay biyo xireenka Itoobiya ka dhisayso Wabiga Niil. Waa guulaha uu sida weyn ugu faanayo Abiy Axmed Cali, balse buuxinta biyo xireenka Itoobiya iyo saameynta ka dhalan karta waa arrin muran badan dhalisay. Boga Facebook oo laga leeyahay dalka Masar ayaa daabacay warar aan hubinno ku saabsan khilaafka ka dhashay biyo xireenka. Wuxuu qoray in Itoobiya ay qorsheynayso inay Masar ku weerarto hub nukliyeera. Waxaa naadir ah inay soo baxaan warar dhowr ah oo muujinaya diyaar garowga Itoobiya ku jirto si ay hub nukliyeera ugu raadi garaaci lahayd Masar kadib khilaafka ka dhashay biyo xireenka, ayaa lagu yiri qoraalka lagu soo daabacay bogaasi. Itoobiya ma haysato hubka nukliyeerka, mana jiro dal Afrikaana oo haystaan hub nukliyeera. Inta badan dalalka qaaradda Afrika waxay qayb ka yihiin ololaha looga hortagayo in dunidu yeelato hub nukliyeera, waxayna dalalku ballan qaadeen inaysan yeelan doonin hubkaasi. Hase ahaatee, arrintani waxay u muuqataa mid dadka ku sii shuyaysa xiisadda ka dhex taagan dalalka Geeska Afrika ee Masar iyo soo kale toola Itoobiya. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hawlahaada lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.